ayaa ka waramayay khasaaraha ka dhashay shilkaasi isagoona dhinaca kale baaq u diray maamulka galmudugga afar baa hadda dhimatay laba dhaawac oo mid uu dhiibtay gaarahay loo qaaday ambalaas waa gartay afar baa dhimatay gaar u saaka soo ugu madaafay saadii uu madaafay bari markuu uu noqdo meel laba kilometir oo jirtay oo uu sii maraayana waa gadeeyay haye hadda meeshii aan loogu tagay meesha dib loogu tagay dadkii dibintaa soo qaarnay kuwa dhaawacaana baabuurkaas aan u dalabnay waa nooyo waa saarnay intaasay jirtay ana wax kale kama ogin baabuur uu isla waa ayuu shanaytay iyo sidii buu ahaa oo miyuu soo dhaamiyo hadda meeshaas oo amarkaas ku eegay afartaas nina waa ku dhaafay labadaas dhaawacaana waa la qaaday dhaafayaal markaan gaaray ku jiray gaariga sidaan la yiri waa bareegu ka waayay bareegii markuu ku waayayna meesha markuu maray xawaad goolo ahayd goolada markuu soo laabay waa gidoon hadda waxaan jeedinaynaa wadada waa waxaan xugun ilaahay ku socdaan xugun ilaahay bay ku socdaan baabuurkaas oo xugu socdaya soo kartay inuu socdo laba waa gidoon waxa waa ka qadar ilaahay weeye adiga meeshu waa goolada weeye waa goolo dheer oo maahan meel meel ku socda maa goolo loo jeeday way oo dheer weeye waddo waxa afanaynaa in baa loo yeelo soo oo tabdo lagu qoro oo la yiraahdo roadkiisa intaas ha noqdo sidaas afanaynaa sidii sharciga u yahay dawladda oo wadooyinka inuu tabeelayaal lagu qoro la yiraahdo intaas ka badan inuu soo socon haddii darawalkiina aanu ma aray oo hadda ma warsano darawalka xoolaha juga inta gaartay ma aqaan magaalada uu dhex joogaanay waddada u dhaxaysa Gowaan iyo Hobyo ayaa la dhisay dhawaan waxaana shilalka sababa